dugsiga sare ee imaam shafiic ee magaalada ceer gaabo ayaa munaasabad soo gootin oo u sameeyay ardayda fasalada afraad ee dugsiga sare ee sanadkan u fariisaneysa imtixaanka guud ee qaranka ardaydaasi oo dhameeyd 123 arday ayaa waxa munaasabadoodii ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada gaarka ah maayirka degmada ceer gaabo xogayaa dawladda hoose isu duwayaal macallimiin mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada waalidiin maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi iyo marti sharaf kale ugu horeyna waxa dugsiga imaam shafiic faahfaahin ka bixiyay maamulaha dugsigaasi سين سعيد أحمد دوح. بدنا واحد هرت ينوسق من قبيه وأرضي ذا سنة كبر حيسا دوكسجن إمام الشافعي وفصل كي أفراد فون فور كا فون فور بي يو فون فور إيه وحيك كوبين يهين شان يلحدن قبضات يسدد يو كونتون ويل أيا هل كان كقل نتبين أيا إن ودفعت دي شنات هل كان كقل نتبين سدوسك أسرع وأنا أقول لك أن حفلة التنقيب إن ديرجلين يو ويحيل إن غوالهان إن كوانين إن أرديدا بحيسا إن إن هل كان ويسو تشيدين إن أرديدا كلمة دردارن كان ورانا يو أرديدا نو أرديدا أن كوسو الله فتشبني أي نغسو غشاي ددال يو تشودي فربدان qaar kamid ah ardayda sanadkan ka baxday dugsigaasi ayaa halkaasi ka hadlay iyagoo sidoo kale ku soo bandhigay riwaayado ka turjumaya qiimaha waxbarashadu leedahay ee jeediga faraha badan soo gelisay inaannu u mahadnaqno aanu macallimiin wa mahadsantiin ayaan doonaynay as we all of us aware every year our secondary school graduates more than 500 students and we know majority of them they go other region iska xafayo bal ilmi kama xadeeyma mi rabbi sladan sida mareer kamutsada maska xafayo bal ilmi kama xadeeyma alla mi rabbi sladan sida mareer kamutsada moodayo sidoo kale waxa halkaasi hadalkaysiga kala dambeeyay waalidiin isduwayaal abwaano iyo masuuliyiin kale hadii ah inaan maanta la qaybsado oo aan ka soo qayb galo iskuulkeena secondary school imaam al-shafi'i ardaydii secondary-ga dhameysay baxaysa fasalka 4aad oo imtixaankii dhawaan gali doona oo xafladoodii sagootinta sii dhigtay ayaynu u hambalyeynaynaa isla markaana dhiirigelinaynaa inay dadaal la yimaadaan nahay ilaahay haydin la garab galo oo haydin ku taageero wanaaga aad wadaan ee waxbarashada ah waayo qofku marka uu waxbarto ama aqoontu qofku isaga ayaa hagta ee dugsiga sare ee imaam shafiici ee xafladoodii qalin qorashada ay ugu qalin qorinayeen ilaa heerka jaamacadeed waxaan idin leenahay hambalyo maayir ka degmada ceer gaabo ismaaciil xaaji nuur iyo agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay ee somaliland ayaa halkaasi hadallo dardaaran ardayda uga jeediyey waxaan sheegayaa insha allah ida ku guul dhaliya naftiinna waalidiintiinna dalka iyo dadka kuwii anfacaa allah idinka yeelo iskuna heri mayno inaynu qayilno inaynu waxbarano la isku heli maayo haddii ay saas u dhacdana waxaa ka abaal ka dhacdeen waalidiintii waxaynu ognahay dugsiyada macallin iyo arday iyo maamule iyo agaasime iyo wasiir waxay u jiraan horta waa arday un dhammaantood waa la xijcelin laga leeyahay ardayga ardaygana waxaynu u furanay iskuul iskuulku markaa ama dugsi maxaynu ku macnayn karnaa dugsigu waa halka ilmaha lagu baro ama lagu koriyo maskaxdiisa korna loogu qaado garaadkiisa gabagabadii munaasabadaasina waxaa halkaasi shahaadooyin sharaf iyo hadiyado lagu guddoonsiiyey maamulka dugsiga imaam shafiici waalidiin mas-uuliyiin iyo xubno ka tirsan ardaydaasi cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada ceer gaabo